dadka duubtay adigu dadka duubtay baa kugu filan. Layblle dadku dhaqdhaqaajsanaan I don't care. Kaani xalisa maahin maya aniga xabaya maahin waxaad maanta maaniga mataa qabsan kartid qabsan lakin waxaan kuu sheegay maradaad inay kugu guwataan ku tusayaan waa inuu CID iyo codbaan CID dagay welina ka hadhay adiga maarag baan ya wallaahi inaan umadda kugu qaybin wallaahi sawir iga haya dhi fiidiyo iyo waxbuu iga hayaa dhe kaasi waxaa weeye waa codka hadda aad maqlayseen, waa Cabdi Ciise Cajuun, isaga oo mataqaanaya hanjabaad aan caadi ahayn mataqaanaya kasoo fuulayso. Markii loo eego muuqaalkii mataqaanaya shalay baraha bulshada lala wadaagay mataqaanaya idan hanjabaada iyo cagajugleynta mataqaanaya ay ka muuqatay, hadda kani waxa uu kuu sheegayaa in mataqaanaya uu leeyahay waxa doonta mataqaanaya samee mataqaanaya ama waxaa igu wallaahi ah in mataqaana aan baraha bulshada in aan mataqaana wax kasta inaan la wadaagayo in aan mataqaana kaasoo xirxiraya meel kasto kolley waxaad aada wada maqlayseen ayuu mataqaana yuu ahaa. Marka ma garan karno arrintan iyada ah, codka hadda aad maqlayseen waa Cabdi Ciise. Shalay kii mataqaana soo baxay wuxuu ku sheegay in filin ay sameynayeen ama riwaayad ay ka codsatay gabadha, laakiin kan isaga ah hadda mataqaana ay ka muuqato in hanjabaada ka muuqato iyadana kale in isaga kasoo fulayso, yaa isagana mataqaana waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha farada badan mataqaana cadeymaha laga helayo Cabdi Ciise Cajuun iyo mataqaana ay ka mid tahay taasi oo ku tusinayso in arrintan iyada ah uu marnaba uusan lug weyn in isaga uu kuleeyahay oo uusan marna meel uga baxay uusan jirin Cabdi Ciise. Marka arrintan iyada ah markii la isku eego muuqaalkii shalay wareysiyadi kala duwanaa ee uu bixiyey shalay, waxaan halkan mataqaana idinkula wadaagnay labada wareysi uu bixiyey in mataqaana qaarkood ay isku rimaanayeen in mar uu sheego yiri muuqaalka safiyo iyada ay tiri mataqaana ii duub waxaana ku kalkacsanaya snapka, marna mataqaana waxa uu sheegay in mataqaana uu garanaynin wax safiyo ay u duwanaysa muuqaalkan isaga, balse waxyaabaha cajiibka leh lala yaabay mataqaana waxaa ka mid ahaa in uu yiri halkan aan joogno ma garanaysaa, halkan aan joogno ma garanaysaa, taasi oo mataqaana ku tusinayso in mataqaana uu ugu faanayo uu leeyahay halkan iyada aniga ka taliyo oo adiga mataqaana waxaa ka matihid, in mataqaana arrinta iyada hanjabaad aada u adag bay ahayd, weliba uu usii raaciyey maxaad gafuurka la taagaysaa, waxaan rabitaa kaa sameeyo yaan bullaacadda kugu ridaya. Tii shalay waan ogeyn haddii mataqaana taa iyada ah uu diiday, haddana mataqaana tan iyada ah codkan ayaa haddana mataqaana isaga laftiisa mataqaana ayaa kasoo baxay. Haddaba waxaa waxyaabaha la yaab kale ba mataqaana waxa ay tahay haddii Cabdi Ciise mataqaana ay ka masaxeen muxuu ahaa lamaha CID-da Somaliland, xaggee ba mataqaana wax laga keenayaa marka. Marka codadkan hadda waxaad dareemi kartaa in ay yihiin kuwo mataqaana caadi ah oo hadda si toos ah mataqaana uga yimid Cabdi Ciise. Marka arrintan iyada ah waxay u baahan tahay baaritaan dheeri ah, ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay oo iyadana mataqaana dadka bulshada Soomaaliyeed ay qaadan la-yihiin laamaha amniga waxa arrintan iyada ah ay usoo fargelin la-yihiin, waa waxa lala yaaban yahay wey laamaha amniga. Waxaa la rabay in arrimaha caynkan oo kale ah marka ay soo baxaan in intay iyaga farageliyaan ay mataqaana meel ay saaraan. Haddii Cabdi Ciise isaga hadda gudaha waa jooga mataqaana in la xiro waxa kuma aha, in cadeymo laga soo saaro waxa kuma aha, dad aan waxba galabsaniba maalin kasta mataqaana ayaa la xiraa, wiil yar waxa galabsaniba intuu Soomaaliya aada ama calan gacanta ku xirtaa mataqaana ayaa la xiraa la ciqaaba oo waxaarta dhiba la marinaya. Bal ka war ninka mataqaana hooyo Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed dhibaatada intaa la eg mataqaana u geysanayo ee haddana mataqaana wax ka hadlayo iyo wax isweydiinayo midna aysan jirin laamaha amniga. Arrintan iyada waxaad dareemi kartaa iyaga laftooda in ay mataqaana kaalin muhiim ah inay ka qaadanayso yaa mataqaana ayaa la dareemi karaa maadaama ay ka aamusan yihiin oo aysan ka hadlaynin. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan iyada inay xukuumadda soo farageliso oo ay ka hadlaan horeyna u sheegnay oo niri haddii arrintan mataqaana odayaashu ay wax ka qaban waayaan waxa keliya ay wax ka qaban karo maanta waxaa weeye waa laamaha amniga iyaga oo mataqaana sharcigu mataqaana uu sarreynayo sarreynta sharciga, maxaa yeelay qofka awood u adeegsan karo waa iyaga, qofka wax kasta sameyn karo waa iyaga, qofka ka khaldan dhihi karo waa khaldantahay waa iyaga, qofka midka saxana dhihi karo waa saxanta waa iyaga. Laakiin in maalin kasta mataqaana cod inta lasoo duubo ama muuqaal lasoo duubo loosoo tuuro baraha bulshada oo gabadhaas mataqaana hanjabaad iyo dhibaato iyo dhib loo geysanayo
wax mataqaanay loo adkeysan karo ma ayha. Marka arrinta dhigada ah waa in maamulka uu wax mataqaanay aad u wanaagsan ka qabto, weliba gaar ahaan mayorka magaalada Hargeysa waa in arrintan iyada mataqaanay uu soo farageliyo, maadaama meesha wax ka dhacayaan hadda mataqaanay ay tahay Hargeysa. Waa in isaga laftiisa uu mataqaanay salteeso waa inuu arrintan iyada mataqaanay uu meel inuu saaro oo ka hadla, inuu ka hadlo oo arrintan soo farageliyo weyn. Haddii mataqaanay aan la soo farageliyin weynin, dee waan arkeynaa meesha arrinta hadda ay ku socoto. Hadda waa arkeynay muuqaalka kii ka horreeyey in safi walaalkeed in uu hanjabayay oo uu laha mataqaanay dilban geysanaya baasha halkaasay mataqaanay tagtay in dilban geysanaya la dhaho iyo waxba la dili iyo hadda mataqaanay maraysaa wayna dhici. Haddii mataqaanay arrintan iyada eh wax laga qaban waayo, dooni meenno in dil iyo rafaad iyo baaki in uu dhaco ma rabno. Laakiinse haddii arrintan iyada eh ay sii daba dheeraato, wallaahi waxaa cabsi weyn laga qabaa in arrintan iyada eh cawaaqibkeeda in la mahdin waayo, cawaaqibkeeda in la mahdin waayo yaani dhibaato weyn yaa laga qabaa. Marka waa in muxuu ahaa dowladda Soomaaliland arrintan iyada eh waa inay kaalin muhim ah inay ka qaadato. Hadday ka qaadan weydo dee wixii ka dhaca hadhow iyadaa mas-uulka ah. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana aan ku daraya arrintan iyada eh ee soo noqnoqonayso gabadha beesha ka dhalatay Samaroon waa beel mataqaanaa aad u weyn wey lafteeda. Iyaga xataa mataqaanaa waa inay shir jiraa ay qabtaan mataqaanaa arrintan iyada ay ka hadlaan oo dhibka loo geystay gabadhooda ee mataqaanaa ka dhiidhiyaan in ay ka xun yihiin waa inay sheegaan. Laakiin haddii arrinta ay noqoto in safiina hadla weydo iska aamusto, dadka kalena mataqaanaa ay ka aamuseen dhibkiina uu sii socdo, dee arrinta iyada arrin adag wey, meel adag bay mataqaanaa ay maraysaa. Waxaan rajeynaynaa insha allah in xal waaro laga gaari doono. Ilaahay xal waara ha dhaliyo kolley arrintan iyada eh cawaaqibkeeda. Waxaan u maleyn in mataqaanaa meel xun ay ku socoto, laakiin ilaahay kama dhigo, ilaahay kama dhigo. Waa ramadaan xilliga hadda aan ku jirno, waxaan rajeynaynaa in iyadoo dhibaatay dhib midna ka dhicin in arrintan iyada eh ay soo afjarmata, rajeynaynaa insha allah. Iyadoo mataqaanaa labada dhinacba wax dhib iyo rafaad mid uu soo gaaray aysan jirin. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya codkan sirta ah ee mataqaanaa kasoo baxay telefoonka Cabdi Ciise Cajuun, kaasi oo mataqaanaa uu ku cadeynayo ama ku sheegayo in isaga uu dhibaato badan in uu u geysanayo safiyo haddii mataqaanaa waxyaabaha ay wado ay joojin weydo iyo wax la mid ah. Intaan barnaamijkan kaxay u kulmeyno nabadiino. Intaas ka duubtay adigu, adigu intaas ka duubtay baa kugu filan. Wallahi bilaa talee dad ku dhaqaysanaan, I don't care. Kaaniyo hala samayn maayani xabaya maayani hala oo xad maanta maani kama taa qabsan kartaa qabsan. Laakiin waxaan kuu sheegay maradaad inay kugu guutaan ku tusay anu waa inuu CID iyo codbaan CID dhigay wali naa kaa indhaa adag maarag baan ugu yaa wallaahi inaan umadda kuu qaymin wallaahi sawiro iga haya dhe video iyo waxbu iga haya dhe. Intaas ka duubtay adigu, adigu intaas ka duubtay baa kugu filan. Wallahi bilaa talee dad ku dhaqaysanaan, I don't care. Kaaniyo hala samayn maayani xabaya maayani hala oo xad maanta maani kama taa qabsan kartaa qabsan. Laakiin waxaan kuu sheegay maradaad inay kugu guutaan ku tusay anu waa inuu CID iyo codbaan CID dhigay wali naa kaa indhaa adag maarag baan ugu yaa wallaahi inaan umadda kuu qaymin wallaahi sawiro iga haya dhe video iyo waxbu iga haya dhe